kulan waxaan wanaagsan daawadayaal soo dhawaada. Halkan waxaa inagu soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo weliba goobaha la kala marayo iyadoo dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo hordhaca. Dhanka kale waxaa inoo soo gudbin doonaa dowladda Masar oo bilowday aruurinta iyo abaabulka mucaaradka dalka Ethiopia iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxayeen warar hordhac oo sheegaya in dhinacyada lagu khasbayo in la joojiyo dagaalka dalka Ethiopia islamarkaana wadahadal la kala dhexdhigo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa goobaha rasmiga ee dagaaladu ay haatan ku sugan yihiin ama la kala marayo iyo guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan iyadoo weliba dowladda federaalka Ethiopia ay bilowday duqeynka dhana ururka TPLF iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dalka ee deegaanka Tigreega. Dhanka kalena waxaa walaac xoogan laga soo sheegayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddanka Eritrea kuwaasi oo iyagana ay idinka hayno warbixin dheeraad ah. Barnaamijkana waxay u weliyo saaxiibkay Farogod oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warar kaleeto oo halkan aan inagula wadaagi doono hadduu ina biyiraahdo. Farogod soo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladda guud ee dalka Ethiopia? Dagaaladu haatan waxay galeen maalintii 15-aad iyadoo dhinacyadu mid walba midka kale uu soo sheeganayo guulo hordhaca kuwaasi ay ka gaadhiyaan goobaha dagaalka ay ka socdaan hadday noqoto deegaanka Axmaarada, Canfarta iyo weliba deegaanka Tigreega. Balado soo koobaya. Waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay dagaalada ugu dambeeyay ee ka socda waqooyiga Ethiopia. Sida aad la socotaba maalmihii ugu dambeysay dagaaladaasi waxay u banaayeen galbeedka gobolka Tigrey. Goobtaasi ama dagaaladaasi meelaha ugu badan ay ka socdeen waxaa ka mid ah Shareera, Salambasa, Dibiti iyo meel yiraahdo Gooba oo ka tirsan gobolka Wollo. Deegaanadaasi waa deegaanada ugu muhiimsan ee ay labada dhinac ku dagaalamayeen. Labada dhinac dagaalkooda markii dhanka diblomaasiyadda laga fiiriyo ma aha dagaal fudud oo laba maxaan ku dhahayay jabhad iyo ay ku dagaalamayaan dowladda Ethiopia maaha, ee waa dagaal u dhexeeya markii barbarka diblomaasiyadda laga fiiriyo quwadaha waaweyn oo dowladda Ethiopia hadda waxay aan xogo ku helaynaa in ay soo dhexgaleen waddanka la yidhaahdo China oo ugu deeqaysa magaranaysaay diyaaradaha droneska ee weliba xogta soo ururiyay iyo goobaha ay ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin iyo weliba saanada military ee ay haystaan. Marka diyaaradahan hadda waxaa lagu macneynayaa diyaaradaha waxbasaasa. Dhanka kale Tigreegu waxaa iyagana la sheegayaa oo dagaalada sii xoojinaya goobaha aan sheegnay, inkastoo meesha lagu magacaabo gobolka Wollo, meesha lagu magacaabo la yidhaahdo Goobo dib looga qabsaday ciidamada Tigreega, haddana dagaaladan waxaa sii hurinaya oo sii waxaynaya reer galbeedka guud ahaanba oo dowladaha aan sheegnay quwadaha waaweyn oo Ruushka uu ku jiro ayaa la kala safan, oo nimanka hadda Tigreega waxa ay helayaan diyaarada aan la garanayn haybtooda oo ka degay magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi oo u keenay hub sida la sheegayaan xogaha ku helayno. Dhanka kale iyadana waxaa socda dhanka diblomaasiyadda oo reer galbeedku, inkastoo dadka ka faalooda siyaasadda ay ku tilmaamayaan in arrintani lagu marin habaabinayo ama lagu minjixaabinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa oo la doonayo in dagaalka indhaha iyo awoodda faraha badan uu ku hayo inuu ka sii jeediyo, taasoo maalintii shalay diyaarad khaas ay ka degtay meesha lagu magacaabo Maqale, kadibna ay soo qaaday laba xubnood oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee jabhada TPLF. Labadaasi xubnood waxaa lama garanayo meesha ay wadahadalka kaga qayb geli doonaan iyo goobta ay tagi doonaan. Aad iyo aad. Dagaaladu waxay noqdeen kuwa daba dheeraaday. Dowladda federaalka Ethiopiana waxay sheeganaysaa inaysan weli awooddeedii aysan u isticmaalin ururada ka dagaalamaya dalka Ethiopia. Haddana si kastaba ha ahaatee, xoogga TPLF waxay la soo baxayaan micyo dheerdheer oo ay ku qabsanayaan ama awood caadi ahayn oo caalami ah oo ay ku qabsanayaan dhammaanba inta badan deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Bal maxaa fududeeyay aad leedahay qabsashada inay qabsadaan deegaamadan aadka u tira badan iyo weliba in la jabin waayo kooxdan yar ee aadka u tirada yar marka la fiiriyo qoomiyadaha kale ee dalka Ethiopia? Waxaana marka horta dib loo fiiriyo dagaalkan, waxaa la leeyahay inta badan dagaalkani waa midka go'aamin doona cidda ka talin doonta mustaqbalka dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo Ethiopia. Meeshan hadda waxaa ka jira laba quwadood oo quwad dowladda oo ah dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo, quwadda labaad oo ah quwad ku tirsan wadamada reer galbeedka oo ah magaranaysa Maqale iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega. Marka labadaasi quwadood sidaan hadda aan sheegaynayba waxaa sii hurinaya
قلوا والبقلة ده كله إني كجول استم وده هذا الله هذا قرصودي جا إيه أنا لجرني إن ماشى أي كودن بيا على ماشى أي كف ماشى أي كفر مهيا أنا لجرني إن أي سيح وشنا يا مركب وده هذا الله هذا بالعب ماي وحي وحا كأود بنان ده نقلة ده دجال كهذا ما جرنا يسأ كأود بدته وهذه دجال نظر شرارة سلام بسا يجوبها عن شيء إن جبل كام حارة ده كتر سنة حدود الله ودن كل يده هذو تكرر جنا الله قارة حدود كل اللي سنحن جسود كسودان لا هدي أي كحب بتان جبهة تي بألف وحي جبهة هليسا أود ديري هليسا وأنا مدة كوجو ليس دونتا وهذا هذا الضوء اللي حير رزول زار أبي أحمد يدولة ديسا ينمن كل اللي رادو تكرر جنا نك كله وحنا لسعنا إن ما نت الشلي إن وهالله مدحونا هدل كإريتريا حلي إذا ما فر بدن أو كتر سر إذا ما درج لجا الدولة داسي أي كوسو بندقة ين عاصمة هدل كاسي جد كعيار أما واحد اللي يراه دوم مجرنا شرط الله توس ملتيري أو لوجوكس جوينا جبهة دا تي بعرف وحول شغل مدحونا هسي إن أنا مرة عندها اللي قال لابن كرين كبير كا يو أود إسبدين نبغى كلوجو مجابو تكرجة وحول كلو شغل إن هذا كهر أي أسمرين أو مجرنا إسرائيل صبركي يو سودوينتي يو دبع سنانتي أي أذن هاتنسى ay good way oo ay san dib dib uga soo laabanan ay ku ridi doonaan adiyad in soo lasma dhigi karo hanjabaadan afwarkii iyo sidoo kale to dawladda duqeynta ay ka wado deegaanka tikreega waa mid in la rabo in gabi ahaanba in lagu baajiyo wada hadaladii ee rajada laga qabay inay ka dhacaan magaalada Addis Ababa barbar markii la yiraahdo wada hadaladan horta waa iska socon doonaan dagaaladana hada sida la sheegayo hada labadii bari saddexdii bari ugu dambeeyay waxaan waxa ku sugnaa magaalada Addis Ababa koox erga oo ka socota qaramada midoobay waxaan jeedaa dalka Mareykanka oo si khaas ah loogu soo diray in wada hadaladan ay guul ka dhaliyaan dhanka kale ee galbeedku ayagu wada hadalada wada ayay hadana dabada waxa ka riixayaan jabhada tibel taasi waxay keentay in qolada kale ay ku dadaasho si ay u go'aamiso geedi socodka dagaalka si ay u go'aamiso in ay dagaaladoodii sii kordhiyaan arintan marka hadal u soo noqdo su'aashaadii ahayd soo ma arqaladeyn karto Eritrea mar xaal kama noqon doonto xataa hadii labadooda heshiiyaan in ay tibel ay awood ku yeerato nidaamka maxaan ku dhahay ka talinaya magaalada Addis Ababa waayo tibel aftu waxa gacan saar leedahay jabhad Eritreana oo lagu tababaro ama sanadihii ugu dambeeyay lagu tababaray dalkaasi Suudaan waxay kalo ay isku haystaan dhul ay ka maqan yihiin oo dhulka hadda magaalada la yiraahdo Shareera waxay ka tirsan tahay gobolada ugu waaweyn marka laga reebo maqala ama caasimada ugu waaweyn ee ka tirsan tahay magaalada Shareera oo waa magaalo xuduudeed waxay soo saartaa mid kale waa magaalo dalag farabadan ba ka soo go'a oo sida maxaan ku dhahay daafida iyo qudaarta iyo waxyaabo kale duun ba ka soo go'a marka Eritreanka waxa taa laftigiisu magaaladan diyaar uma aha in yani ay waadi yeeshaan mar laba inay yeeshaan mar laba diyaar uma aha talabaad waayidii hore marka isku ficnaayeen magaaladan waxa ka soo gali jiray wax la yiraahdo ganacsi balaaran bay ayaguna yey u soo keenay jireen meesha la yiraahdo Shareera ayaguna waxa geen jireen dhirta ay waxaan jeeda qudaarta iyo xiyaabo farbadan oo kala duwan aad iyo aad dhanka kale to masar waxay bilowday dandansigeedii ku aadanaa ama arqaladeyntii mar walba ay ku waday buuxinta wabiga Niil oo wajigii labaad la soo gabagabeeyay kii saddexaadna haatan gabagabo u yahay waxayna arurinaysaa mucaaradka dhan ee dalka Itoobiya haday noqoto xisbiyada mucaaradka iyo waliba haddii ay noqoto ururada haatan ka dagaalamayo gudaha dalka Itoobiya bal masar maxay tahay damaca ay ka leedahay in ay Itoobiya burburto مصر iyo dawladda Itoobiya waxa ka dhaxeeya khilaafkii muddo dheer soo jiray ee ahaa wabiga Niil ama Abay ba leeyahay marka dhanka Itoobiya la joogo wabiga Abay ayaa ka dhaxeeya khilaafkan marka hadda waxay ku tilmaamayaan dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee waayadan magaranka ka dhaxtaagna Masar iyo dawladda Itoobiya Masar inay ku fashilatay guud ahaanba wax ka qabashadii arrimahan ay isku hayeen dawladda Itoobiya dawladda Itoobiya waxay bilowday مشروع أما وحاب باللابي رزول زاريه هراء ولي ما صدحات بعد ليه كرام ملا زنابي وحاب باللابي مدو 8 سنة كدو أما لح سنة كدو بو هادا يو سعرا مركا بيحران كاسي مركا وغو ريسي بي يكو حيكو تلوا من هادير لاب باللابي إنا دقال كو قادي دوران استيب 1 كي با لغا قد بي استيب 2 با لو قد بي استيب 3 او نوع يو قد بي يابا هادا لو قد بي هادا يتوبي وحيسود ديارن إسا سيدي اي قد بالدق لهيك فوريتان كا maxaan ku dhahay biixdheenka weyn ee ay ka sameeyayso wabiga Abay ee galbeedka maxaan ku dhahay Itoobiya hadaba arinta Masar waxa weeyaan waa Soomaalidu waxa ku mahmahda
دمير إل كرعي كي كينو والغضايا هذا وحويان ما دام أنت اللي جا جوليستي أو حتى ذاتك سياسة تحليلية أو أناليس جرية مسارد وحشية جيان إن عبد الفتاح سيسي يدور دي سل جا جوليستي جود أهم ب بيحدان كي وبيجا نيل مركز تحسو حكوت سنة يسا إن توب إن مصر أي مر والباب إسكود يس إن أوروريسو معارض كدرجة معارض كا أو أي كوخ خلصو معارض كنا معارض أول معها مركز بربر لقى في رينك صور دقالة هانا للي هي مصر دقالة بدنا كوكا بميسو military ahaan way ku kabi kartaa nimanka leeyahay TPLF laakiin jabhadaha kale faraha badan ee magarnaysa ee magacyaalka ah wax badan oo isbeddel kuma keenin karaan inkastoo Ethiopia dagaalada ku furan iyo khilaafaad faraha badan ay keentay maxaan ku dhaa weakness fara badan ama dabacsanaan fara badan oo gudaha iyo dibadaba cadaadis fara badan uu ka saaray yahay wadamada reer galbeedka hadana waxa la dhigi karaa Masar arintan wax weyn oo hadda la taaban karo uma soo kordhinayso aad iyo aad een waxaan ognahay dagaalka dalka Ethiopia haatan wuxuu galay een wajigan ugu dambeeyo maalintii 15aad een markii la fiiriyo xilligu bilowdayna waa 2 sano iyo waxba hadda ku dhow yahay een Ethiopia gabi ahaanba waxay lumisay xiriirkii ama diblomaasiyadii Soomaaliya Sudan iyo sidoo kale to Masar een waxaan ogeyn Sudan laftirkeeda inay hanjabaado kala duwan u soo direyso dalka Ethiopia ciidamo badanna ay xuduuda soo dhigtay ee dhanka Soomaaliyana waxaan ogeyn in shalayto ama daraad baan dhahay warbaahinta dalka Ethiopia warkii sida khaldan oga soo fakaday sida ay sheegeen in wasaaradda warfaafinta dalka Ethiopia in ay yaani ku dhagahadliyeen ama ay ku gees garaaciyeen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal maxay ka qaban ama yaani maxay haatan in Ethiopia la gudboon marba hadii ay lumisay in siyaasadii wadamada dariska ha dhamaana dagaalada ay dalkeeda ka socdaan wadamada reer galbeedka laftirkooda ay qasayaan bal xaaladda dalka Ethiopia sidee ku dhameyn doonta xaaladda Ethiopia horta inta badan wadamada reer galbeedku waxa ay sameeyaan ayaga maamula miisaaniyada ugu faraha badan ee ciidamada rigliga ee dawladda Ethiopia horta waxa kaaba ama kaabi jiray iyo dhaqaale ahaanba wadamada reer galbeedka sida Mareykanka Canada Australia Ingiriiska Jarmalka iyo wadamo fara badan ba kaabi jiray Ethiopia ciidamadeeda oo hadda lagu qiyaaso ilaa iyo 200,000 ila iyo 210,000 oo lagu qiyaaso iyo dhaqaalaha guud ee kaabayaasha dhaqaalaha waxa ka caawin jiray wadamadaas aan ku soo shaqeynay reer galbeedku reer galbeedkuna inta ay khilaafaadkan iyo hawshan ay soo baxeen waxa weeyaan way ka jarteen arintiiba marka gudaha Ethiopia marka la joogo waxay dhalisay sicir barar ballaaran iska hor imaad fara badan oo xagga dawladda ah iyo khilaafaad fara badan oo gudaha ma ka jirin Ethiopia marka Ethiopia marka laga fiiriyo dhanka reer galbeedku ma doonayaa si guudba inay burburiyaan laakiin waxay doonayaan nidaamka uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in ay bedelaan oo ku bedelaan nidaamka tigreega iyagoo marka u dhigaya in dawlad wadaag intii la dhiso kadibna doorasho marka kadib loo dareerayo Abiy Ahmed culays fara badan ayaa fuulay waxa jiray hadda ka hor inuu Abiy Ahmed mar uu la hadlay saxaafadda Ethiopia iyo guud ahaan caalamka inuu sheegay inta dagaalada ayna bilaabanin in Ethiopia labada sano ugu dambeysay culayska la saaray ama culayska soo fuulay in hadii dawlado fara badan oo ama Yurub ama Aasiya ka tirsan oo ka awood badan la saari lahaa in ay saaxada banayn lahaayeen oo burburi lahaayeen arintaa way jirtaa in magaranaysa culayska faraha badan uu saaran yahay Abiy Ahmed iyo dawladdiisu haddana dhanka kale waxa la dhigi karaa waa ku xuuxin iyo inay is dhiibaan maadaama oo dhan walbaba magaranaysa ay laga soo yimid Soomaaliya reer galbeedka magaranaysa gacanta ku hayo ciidamada danab iyo kuwa fara badanba waxay siiyaan dhaqaale ka kaban Suudaan sidoo kale markii Cumar ay Xasan al-Bashir meesha laga tuuray iyaga gacanta ku haya waxa weeyaan isbeddelkaas mugale ee hadda Suudaan kolba ay meel ku soo wareersana waxa ka dambeeya waa dawladda Mareykanka iyo reer galbeedka taasoo lagu dhabar jabinayo in uu kaalin qaado dawladda ninka lagu magacaabo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed isku soo duuduub dagaalada hadda socda ma aha dagaalo intii la wada hadlo sida ku dambeeya ma aha ee dagaalada waxa weeyaan waa kuwa natiijo keeni doona sida hadda lagu taxliilinayo ama magaranaysa laga dhursugayaba waa dagaalo natiijo keeni doona cidda qabsan doonta mustaqbalka ama ka arrimin doonta dalka Ethiopia aad iyo aad ugu dambeyntii ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa wadanka Eritrea waxaa la sheegayaa ama waxaa soo wajahayba walaac xoogan kuwaasi oo laga cabsi qabo inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ethiopia dawladdu hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa lagu eedeenayay in ciidamadaasi ay u adeegsatay inay ka dagaalamaan gudaha dalka Ethiopia laakiin arrintaasi gabi ahaanba waxay noqotay been markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Asmara halkaas oo kula kulmay ciidamada u tirada badan oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay ka qayb qaataan xasilinta amniga dalka Soomaaliya
حدنا وحا صواب بحضي فضيحات الحريدة إن عيدة مداسي لعقل قولي يهي ملايين وطوبر كوضي يسيدو كالغولي با قلبين توضا كبيهان بارنتا زفل صوماليا واكاي بينيسي حاتن ولاع عصب عيدة مدى صوماليا سو وجهي وليكو سوغان دلك إريتريا إن كاقا يبقاتان دقالة دلك إيتوبيا ولا دو سو كوبيا محيكو لمغطا وعنا وهرتا عيدة مدى نوحي النقطي عيدة مو فالار كتاقان قود أهان با نظام كهدا كتاليا Somalia. Dowladdi hore uu hoggaamin jiray madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxyaabihii ololihii doorashada markii lagu galeeyay dhibaatooyinka ku ahaa mashaakilka waxa badan laga sheegay waxay ahaayeen ciidamadan ayaa magarnaysa ay ka dagaalamay waqooyiga Ethiopia ciidamadii waa ay baabeen waxba kama noola Eritrea maxaan ku dhahay tabarkoodii bad ayaa lagu daadiyay waa ay wada dhinteen ereyo farabadan oo noocaas ah soo baxay marka la isku soo duuduubo wacano ciidamadan نظام محاجر إن الله سعوتيين كلمويان نظام محاجر سدح للدولة دود وآيرتريا إيو إثوبيا إيو نظام كي هوري نبض إيو نولول لسكو أغا إن إسكاش قود أو بارق أفريكا إن لغا ساميو أرين تي مركا نو عاسي مادام ودا مدر هيقل بيوتكو أينا كفر حسنين واتي لفشيليو وهاد أبيينا دقال كلوها هيو مدحوين محا عبدالله فرماجي يتيم كيسينا ماشا لغا ساري حتى نوصو نقولنا إذا مدن ciidamada tabarkoodi waa ay dhameysteen dawladda Eritreana sida hadda la sheegayo ilaa iyo 100 milyan bay sheeganaysa oo dollar in magarasa ay kaga baxday oo ciidamada loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo wadankana ma aha wadan dhaqaale oo adduunka u furfuran ama laga kaaba miisaaniyadda dalkaasi ee sanadlaha ama marka taas waa suuragal laakiin wax public official oo aan hayno in dawladdaasi ay dalbatay 100 milyan ma ay jirto walaac waxa keenaya arinta dhanka walaac waxa keenaysa maadaama ciidamada Eritrea intooda badan ay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia waxa suuragal abaal leeyahay oo inta badan la tilmaamaya in haddana ciidamadaasi magarnaysa Soomaaliyeed la dhaho waxa la soo marinaya Ethiopia la soo marin maadaama hadda Ethiopia iyo Eritrea labada nidaam ay isku fiican yihiin kadibna ay dagaalada ka qayb qaataan waa arin la filayo laakiin ilaa haatan wax dhacay lama hayo aad iyo aad baan mahadsantahay daawadayaal idinkana wad mahadsantiin gudahaana barnaamijkeena gaarka intaas ayuu naga dhayay intaan kan xiga ku kulmi doono waxa naga tahay sidaas yamaanal